madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha musharaxiinta oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka oo uu sheegay in ay marayso meel halis ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilantay inay keento doorasho lagu wada qanacsan yahay, taasi beddelkeedna ay qorsheysay boob iyo in ay dhibaateyso shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay in ay shalay ciidanka dowladda ay soo buux dhaafiyeen xaafad ay degan yihiin musharaxiinta, isagoo sheegay in ciidanka dowladda uu ugu baaqay isagoo sheegay in ciidamada dowladda uu ugu baaqay in aan loo adeegsan waxyaabo ka baxsan sharciga. Shariif ayaa tilmaamay haddii xukuumadda Soomaaliya ay ilaalin weyso sharciga oo dadkii oo bannaanbaxayay dhibaatooyin loo geysanayo aysan jirin cid ilaalinayso sharciga. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay jiri doonin cid sifo sharci darro ah ku joogto Villa Soomaaliya. Qof kasta waxa uu bixi doonaa markii uu dhammaysto waqtigiisa. Hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, dabcan waa ogtihiin beryahan wixii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo tacziyada dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacahay. Dadkii dhintay ilaahu naxariisto, dadka dhaawacan Allah caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa dhowrkii maalmood ugu dambeysa runtii magaaladu waxay gashay xaalad aan fiicnayn oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karin. Arrimahaas oo dhanna waa wax la xiriira dowladnimada iyo hannaanka dowladnimada iyo doorashooyinka hannaan la xiriira. Waa waxaan wada ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada og yahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhawaado doorashooyinka aysan jirin wax la isku waafaqsan yahayna waxaa badanaya tensionka badanaya. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaato soo gaarto. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelayo aan lagu wada qanacsanayn. Haddana intii la xali lahaay lagu xaliyo hab dagaal iyo hab ciidan. Aadaan uga xunnahay. Waxaana aaminsannaa inay tahay arrin sharciga iyo dowladnimada kasoo horjeeda. Keeni kartana dalkan meesha uu ka yimiday Ilaahay ma qadaray inuu laabto. Waa ka degaynaa marka. Ka degaynaa waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso, dadka la fariisato. Waxa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xor ahaato oy xalaal ahaatana waxay quseysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, mid hadda jooga iyo mid aan jooginba. Marka doorashadu inay xor ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli karo maaha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berri soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meel aan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaday xilli hore hawshaan in la dhameeyo, laakiin haddana weli waqtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyay kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashona looma ogola arrintaas, sharcigeena noo yaalla diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantay. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinayaa dowladda waxa uu ka rabo doorasho xor ah oo xalaal ah wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaanbaxaan, sharciga tilmaamaya waa bannaanbixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay
hanaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxaa waa ciidamada dowladda. ciidamo qaran haddaa maqashid waxay ku dhisan yihiin sharci. sharciga ilaaliyaan. macnaheeduna waxaa waaye dowlad qof kastaba uu ogyahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xaliyo. waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan. sidaasay ciidan qaran ku naqan karaan. hadday naqan waayaan ma noqonaan ciidan qaran. maxaa yeelay sharciga ay ka leexdeen. xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso. wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keenaa inaa ciidan usoo bixiso? oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan sida ay ahayd maxaa ka jira xaafaddan? wax ka jira ma jiraan? waxaa ka jira wardoorashada miiska la soo saaro. waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaa idiin sheego. doorashadan hanaankeeda dowladda keliyaa ka shaqaysay, cid kaloo kale shaqaysay ma jirto. dowladdu waa laba heer, heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. ayagaasaa ka shaqeeyoon, annaga waa soo dhoweyn. laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. annaga murashaxiin aanaan xaq aanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeenni, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto, dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horeyso. ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. nin kastoo yimaada waa baxaa. miithaalna hadda uma baahdinoona waa buuxaan. marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tagaayana nabad iyo sharaf looga tago, dadkuna iyagoo muxaafad iyo mucaarada ay wada joogaan sharcigana ku wada joogaan. wixii faallah iyo aragtidiina halka hoostay inuu reebo insha allah. intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaleenta aasaasi nabadgelyo.